wasiir dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo kana tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye Cabdirashiid Maxamed Cali Hiyaraac oo maanta si gaar ah ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa jawaabada ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo ku aadanaa inuu kalsoonidii kala noqday gabi ahaanba guddida komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaana hadalladii Cabdirashiid ka mid ahaa sida tan waxay la tahay hadal nin weyn oo laba hadal goob ka wada yidhi isagunbay ku noqonaysaa marka musharaxu dee uu aqbalay doorashada xaqiiq marka la sheegayo run isu sheegay inay reer Soomaaliland nahay aynaan ujeeddo kale ka lahayn doorashada ka wanaagsan inoo ma dhicin intaynu taariikhda doorasho soo marayn doorasho ka xalaalsan inoo ma dhicin marka dee mas-uulku anigu waxaan isleeyahay wax kale oo ciladii halkaas oo ka soo baxaya ma jiraan wax cilada qure ka soo baxaysa waxa weeye in xisbiga wadani ay dhaawac u geysto oo tadamir guuleysan waayo sababtu waxa weeyaan dee waxaa loo tartamay in la kala badiyo waxaa loo tartamay in dalka la hagaajiyo laakiin xisbiga wadani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye inay tahay anigu aan wax helo taana maaha sida saxaay sida saxaay waxa weeye in loo tartamo oo cidda ummaddu doorato ee tiraaho ciddaasaan hogaaminayso aanu maanta ku kalsoonahay isna uu ummadda ka mid noqdo uu raaco oo ku kalsoonaado dee waana hambaliyeeyey doorashada uu aqbalay haddana waa ka daba yimi marka the contradiction waxa la yiraahdo isaga isku sameeyay gudoomiyuhu isaga iska hor yimi marka uma baahna cid kale inay la hadasho Cabdirashiid Hiraac waxaad ka mid ahayd xukuumaddii madaxweyne Siinaayo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha imika waxaa ka socda xisbiga muxaafadka kulmiye dagaal baa ka soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag labadii beelood ee awal badritooda la xaliyay maxaad maanta baaqay u dir lahayd bismillaahi raxmaan raxiim dee marka hore waan tacsiyadeynayaa runtii wixii ku geeriyooday waxaan leeyahay dee inagana ilaahay samiriya imaanahay naga siiyo helkoodiiba inta ku dhaawacantayna ilaahay ha shaafiyo waxaan leeyahay dagaalkaas runtii dee aafuu noqday aafa qaran buu noqday muddo badan buu socday loomana baahnay runtii dad ehela walaalaha meel wada degan iswada dhalay anigu waa ka howlgalay berigii hore waa tegey waxaan arkay nin yidhi sideed hooyo ayaa reerku la dagaalamaya sideed hooyo kala dumay yani sideed toddoba aabe oo isaga dhalayba intaba reerkaas u dhalay marka dee runtii wax aada looga naxo weeyey waxaan leenahay if iyo aakhro midna ka faa'iidi maayaan aakhrana faa'iidi maayaan dad islaamba isdilaya adduunkana ka faa'iidi maayaan oo colaad ilaahayna ugu naxariisan maayo oo samada uga soo naxariisan maayo iyaguna waxay faa'iidayaan iyo waxay kororsanayaan ma jirto rag uunbaa ku dhimanaya dad uunbaa ku dhimanaya dad islaam uunbaa isdilaya marka waxaan leenahay ilaahay ka baqa ilaahay u noqda colaadaa joojiya ummadda inta kale u tura dhiigbax bay runtii ku tahay dee qaranka iyo Soomaalilandba maanta horumar iyo waa loo socday iyo meelo kale la higsanayay inaynu weli qorigii iyo colaadii wadnaa dee meel laynoo wadi mayso waana wax aan iyaga ku koobnayn ee saameynaysa ummadda oo dhan marka waxaa la lafiina u tudha ilaahay ka baqa ummadda iyo qaranka u tura colaadaa si shuruud la-aana in loo joojiyo oo waxa weeyaan ciddii demida kale masiibadu waxa weeye mar walba waa la dhaarinayaa mar walba waa la heshiinayaa magti baa la kala qaadanaya ugu dambeyntii Cabdirashiid Hiraac ayaa ka hadlay waxyaabaha kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u qabsoomay boqolaatanka cisho waxaana uu sheegay inay xukuumaddani tahay xukuumaddii ictiraafka keenaysay waa sida uu hadalka u dhigay runtii wax badan baa u qabsoomay xukuumaddan horta sideedaba dee waxa weeyaan laba xukuumadood oo isku xusbi ahaa oo isbedelay xukuumaddii hore horumarkii iyo wanaagii ay waday bay dee wadayaan si fiicanna dee runtii waa loo wadaa dhammaystir badanina waa dhacay wax waxaa ka weyn runtii diidiilaa baa jiro anigu reer Soomaaliland u sheegaya maanta waxa weeyaan waxa horumarka ugu weyn ee Soomaaliland higsanaysa waa ictiraaf waxaan arkaa marka aad imika miidiyaha iyo dunida la socoto
إن إلهي ما هذه اعتراف كسود وهذه هذا دوي هاي وحنا كنا تشوينا هاي إن حكومة دنو كجو ليسنا يسوع اعتراف كأن وشان تارنتي إن الله دافع إن مركات سان كدنيا أيو سياسة دن حكومة دنو حكومة دو إذا مركي هذه هرنا حكومة دي كوريس أصير دكتور سايسكا هي قنوا أي لقاشيين سبب تحوي وزير كأريمه دبي دوا وزير كأريمه دبي حكومة دي هرة هاوشي قوة دي هي ندعم كي أسر دي بوضع وحبضنا لقوف رحبان رنتي دعوتي دا دعوتين دي مك حتى حالة عصب الدولة دواوين أي إما كبلن قادين إني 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 إنترسكو ده أما دنتو ده اعتراف إنك جيب الدشان بقى هاد الشرة حجرا بضنا عالمية بين الصواني دولة دواوين بين وحلق الله الدنيا دي أو دم بينو ديمانت معروف كنا هاي ميلو أنا أكسب بينو مال أمريكا أنا جرت شدة يدو حوي يعني رنتي هنا أنا شن تاسع نض اعتراف كنا قدافين إلى هنا إنه ينور رمي وين كده عايزنا إنه حكومة ضنا وحلاه سو أنا أكسب بينو رنتي وضع سياسة داريمة هدبدة إيه كده هبا ولنا هو وقت كوبن حساهاتي الساق يدقاقة أيها وحول بالله قرطه شان قاعد كهرباء حملان قاد بان وقف رح صنع هاي رقم دي وراها دان ونهاينا وكل مية كل مية بدلينا رنتي أمان لما دحوينها لسه هالجنة وصوص على ريو ودور شديك هالقله وحن رنتي لين ما دحوينا وقوها بلين الناس كم على الكامبي إنه على كأي مرة سياسة إيو عبد الله رياش تلفيشك عالمي كلاس مجالد هرجيسة.